gudoomiye hore golaha wakiilada Soomaaliland ana musharax madaxweynaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro weeliyan hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde ayaa markii ugu horreysay xalka galay khilaafkii ka dhashay doorashadii gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland isagoo is soo horfadhiisay gudoomiyaha ay doorashadiisu keentay muranka badan Baashe Maxamed Faarax iyo Xiliban Cabdiraxmaan Maxamed Taliyan loo ahaa musharaxii la tartamayay kulankan oo muddo qaata ayaa lagaga wada hadlay sida arrintaasi xal looga gaari lahaa markii kulankaas soo dhammaaday waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani aan musharax madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo sheegay in arrintaasi xal laga gaaray maanta haddii la haydmo waxaan u baxayaa xajkii dalka iyo dadka u sii ducaynayaa ilaa waxaan ka baryo nabadqabdi ku soo celiyo dalkayga. Waxaan u sheegayaa halkan war shacabiga Soomaaliland ku farxi doono oo ah in lasoo afjaro muranki ka taagnaa golaha wakiilada Soomaaliland saa ka warqabtaan shacabiguna indhahooda ku arkeen waxaa la qabtay doorashadii jagada gudoomiyaha golaha wakiilada 7 August 2017 waa la codeeyay codkii siduu dhacayna iyo natiijadii lagu dhawaaqayna kala jaad bay noqdeen. Natiijadii lagu dhawaaqay waxaa loogu dhawaaqay gudoomiye Baashe Maxamed Faarax codkana 93-ka waxaa helay Cabdiraxmaan Taliyan leh oo isagu tartamayey. Soomaaliland dhaqan bay leedahay xisbi ahaan iyo mudanayaal ahaanba waxaan u ergoonay golaha guurtida sida dhaqanku ahaan jiray garowshiyo may lagama helin. Markii dibna waxaan leenahay qawaaniin oo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddina golaha ku soo celisay. Marka iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garanay in aanu shacabiga iyo dalka iyo dadkaba loo turo werwerka faraha badan ee hayana laga kor qaado. Waxaanu garanay in institutioniski kale ee sharci qaranku arrinta markuu khilaaf yimaado xalili jiray. Markay ku guuldareysteen arrintaas inaanu anagu isku noqonno oo xildhibaan ahaan iyo xisbi ahaanba anagoo qaranka u turayna aanu aqbalo in gudoomiye uu yahay Baashe Maxamed Faarax, inta kale waxaan u dayn doonaa Cabdiraxmaan Taliyan leh dhinacooda iyaguna waxa halkaasi hadalo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyo musharaxii la tartamayay Cabdiraxmaan Maxamed Taliyale oo isna sheegay inuu tanaasulay dalkana khilaaf baa galay. Cabdiraxmaan, waxaanu adiga xajkii aaday xajka laga aqbalay adigoo aan xalilin khilaafka xajkii aaday. Nasiib wanaag abtiga Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa tanaasulka uu sameeyey. Waxa weeye dalkana waxay u tahay badbaado, golahana waxay u tahay badbaado. Aniguna haddaan gudoomiye noqday haddii kalaba golaha waxaanu ahay dhex, golo khilaaf jirana dee golo noqon maayo. Waxaan filayaa in golahu khilaafkiisii uu dhammaado. Waxa weeye wadahadal dheer kadib socdaalkaa dheer ee doorashada lagu galay ee uu iminka gudoomiyuhu balbalaariyey, yeelkadeeda annagaan eegayn xag sharci, annagaan eegayn xag cod, annagoo mar walbaba qiimeynayna ummadda Soomaaliland, annagoo qiimeynayna institutionka golaha wakiilada. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garanay inaan ummadda Soomaaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 93 cod ay igu codeeyeen inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo gudoomiyaha kumeelgaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde. Waxaana tilmaameen inuu waafajiyey arrin khayr leh oo ah inaynu golaha
يا قرن كبا وحي خلاف يا قلاصا كبوكسينو أو ميدوبو أو ولا لوبو أو هل كيسي كوا تهوشيسا وحن رنتي ما هاد بلارنسو تشيدني يا باشو كودير هذي قدومي باشو كودير هذي إنه وي مادو حسب قوادني قدومي أو وي مادو يراهدو ورارنتي إلى حليلة وسدو رقم كوهان شري إنه تليان لنا تناسلو أو ذي تنام موشيو أو جيسنام موشيو عبد الرحمن رنتي وكده حد حاديو يسوع كينه قدوميه لأننا نكده حجوجنا رنتي أذ بانو ما هدينا يا وعمل بان إن شاء الله تعالى إلهي كرتشني يا بركيسن مالينش معاه وطبعا كي عشرة ذي الحجة وجوه رئي يا عبد الرحمن تليان له وكده رئي إنه ولالك عشان محمد فارح وهبيو وأقبلي وده تشي جيجي باشنا وحن سنا كوهم بلينا يا إن أنا نجمع جيني سو نويمي وعطسك أنا أوكي أناي يدي برا المادر يا لو قولي هنا سيدام وخذ دمنا يا دل كان أبدا نوما هي تي وحن مكان الدين كاي إن وحي أتبني سين بالقدانو سيكستبا هاتيار انتنا يا شعب كسومال لانو نقنطون صفرين لغو ديرسدو وحان مشرح حمد حويني حسبق معارض كوضري عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وك اعتمي حاجك كوكو لايستين وارنتا سوافجرو اسمان احمد اسمان ستار تيفي هرقيسا.